labadii cisho u dambeeyay waxaa ka socday magaalada Bambaasi xarunta degmada Gursum shaqaaqo ka dhaxaysay laba beelood oo halkaas wada dega. Waxgaradka ku sugan magaalada ay shaqaaqadu ka dhacday ee Bambaas ayaa noo xaqiijiyay in 9 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen shaqaaqada halkaas ka dhacday. Shaqaaqadan ayaa bilaabantay kadib markii dad shacab ah oo isugu soo baxay calee masaarka ugaas beeleed lagu dooran rabay degmada Bambaas, halka iyaguna ciidamada ammaanka iyo shacabku isafdhaaf ka yimiday. Xabaduna halkaasi ayay ka bilaabatay. Waa kan mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Bambaas uu khadka telefoonka kula hadlay oo nooga waramay xaaladda degmadaasi iyo sida uu hadda xaalku yahay. Qaar baa daankii loo rabay inuu macalimo saaro ayaa kun ka soo horjeeday oo iyaguna dagaal ku qaado ay ka doodeen inay samaystaan. Kadibna iyagu markii xaggaas arrintu ka bilaa xaaladda ka bilaabantay. Xaaladda markay isbedeshay ay yidhaahdeen muddoon ma deegan la sameeyo ninkan. Kadibna markiiba rashadii sameeyeen dagaalku markaasuu bilowday, qaarna way dhinteen qaarna waa dhaawa. Bal walaal, tirada dhimatay waa imisa? Dagaal. Shaqaaqadii halkaasi ka dhacday iyo dadkii ku dhintay ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maanta uga tacsiyeeyay. Ugu dambeyn waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan u tacsiyeeyo shalay shal dhacay dad Soomaaliyeed oo deegaanka oo ku dhintay, iyadoo guddi madax bannaan oo arrinta abaaran loo saarayo. Haddana ma jeclin mar walba in maaragtay soo noqnoqdaan dhacdooyinka noocaas ah, nasiib darro. Mar haddii nidaam dowladda iyo lagu jiro dhacdooyin aan wanaagsanayn way dhacayaan, laakiin la yareeyo oo la xakameeyo markay dhacaanna si hufan oo ciddii dhibaatadu gaadhay iyo ciddii qacanta ku dhacdayba si cadaalad weydasa la sameeyo weye. Arrintaana guddi baa nagu xilsaarnay in saa loola socdo. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan maadaama oo hawlila xalayla shalay ugu hawlamin ay tahay inta dhibaatada samiriya maala ka siiyo inta kalena bartaankaas marku soo dhammaado inaan jawaab waafiqa bixin doono sida ugu saxsan ee ugu cadaalisna loo maarayn doono. Farinta inaan gudbiyo uga faa'iideyso fursada inaan jeclaa waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Geesta kale isla saaka subaxii hore waxaa halkaasi gaadhay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida waxa ayna sheegeen inay la kulmeen labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA.